قالوا الله سبحانه ذي حرب قبل قصول أيام أنت وحلو قصده ويا أما دوليه إذا ماذا الصومالي الآن قصد قصدي سلام عليكم سو حان السود ويا بشو ذاك الدوان يكون ده كان مقالة الله سبحانه إذا ماذا سراكيش حقوق إس إس سي يقولي بس ده كله بشو ذاك قي به ذاك الدوان ما أها سراكيش يقوه رسي إمام الملك الصومالي الآن قصد قصدي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ده ماذا دمان بشو ذا رير إس إس سي سيدان مجا يميسان كاله جنرال سليمان بريغي سودو سودو ويي انت سوقا كغه هدايا انت هلكا جوجتبا يا جنانكا انو يمي مانتا اولنا انغا مقنين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلامك بعدي الهي با مهدله ما هدا لك دب تو واحد بدن ولا سيلا دا ما جرو innagu nimanka hore inuu kala soconay waynu isoogeyn waxba inoo ma dhaxayn iyana waa diideen waxa hal waxa way isugu keersanaad oo tiina ma ogola darisnimo iyo xididnimo iyo wada wax wada cunki diide waxaynu hadda waxaynu taagan tahay wax iska celin inaynu iska celinno Saudiyaar uma neeninta hadhay diyaar waxaynu leenahay qof rag iyo dumar meel kasta aynu joogno qof waliba wuxuu waxbu qaban kara sidii aynu waxu qabanay oo laas aanood uga saaray waa 15 sano xukumayeen baynu gooj cadan uga saarayna iyo hadda gooj cadan ma joogana dhuxna uga saarayna waana isugu tagayna oo dhaqsay uga bixi doonaan intii kale jananka yimi oo sheegay isaga og wixii jira iyo waxa ga jira iyo waxa ga joogaba waxay la tahay waa xog weyn haddii ay maamul yihiin ciidamadoodu maanta waa wada dareeri lahaayeen waayo ciidan jalankoodii ka tagay ama baanduulahoodii tagay meel ay fadhiyaan uma taalo waxaan leenahay iyaguna rajaynaynaa inay caawa wada guureeyaan baynu ka rajaynaynaa waxaa aad loo hadalhayaa ragga xaggaa ku maqan oo wali hargeysay meelaha jooga anigu waxba odhan maayo laakiin waxaan kaliya fariin ugu dirayaa waxaa la yiri marka wiilka geela lagala quusto oo adhiga lagala quusta waxaa loo diraa geela Soomaalidu waxay tiraahdaan kii adhiga lagala quustay baa geela loo diraa anigu waxaan leeyahay sidina ahaada sidina ahaada yaa una yeeri mayno waxba ugama baahnin sidii aynu halka wixii looga ay uga dhaceen iyo wixii la isugu geystay waxay geysteen iyo wixii loo geystay bay yeenay inoo maqan yihiin hal door fara badan oo iyaga ku jiray oo maanta gamcaha iyo kuwooda iyo kuweenaba ku baxay baa jira waxaan leenahay nimanka u yeedhan mayna adeer jooga hadii ciidan abaanduulkoodu uu baxo hadduu dhinto maaha hadduu ka tago oo cidda kale u galo ciidankaasi dhammaan waa inuu dareeraha wuuna jabaa maanta way jabeen waxaa intaa u dheer xogta maanta laascaano taala oo jalanku sido taasaa dhabarjab iyaga ku ah annaguna aanu ku hawlgeli doonaa marka kuwa maanta la tirin maayo waxaan leenahay inta goor tahay orda iskala taga orda iska taga fariinta aan ugu dambeyn u diraya waxa weeye ummada aanu wixii bilaadayahayba nahay ee reer Sheikh Saaq waxaan u leenahay waxa dhimanaya waa wiilashiini qaar badan oo guryihiini moodayo inay halka joogaan baa halka lagu aasiyo aydin ogeyn oo ay idinka qariyeen waxaan leenahay badbaadsada oo wiilashiina badbaadiya oo kuwa iyagana ha badbaadeen oo aynu kala badbaadno oo adduunku sidan ku ahaan maayo waa la heshiin doonaa magac xumada aad qaadateen wax ku sii darina haddii ceebtaada ku qof ogtahay kow laguma daro marka waxaan leenahay intii hore aragnaye inta dambena caqligu ha shaqeeyo maskaxdu ha shaqeeyo waan soo dhaweynaynaa jeneraalka taliye kusoo dhawoo baan kulanaa ciidankaagii kusoo dhawoo ciidamada deegaanka SSC waxaan aad ugu faraxsanahay inaanu maanta xubin muhiim ah oo hoggaan ah oo ciidamadaba hoggaamin kara inaan halkan noogu yimi waanu soo dhaweynaynaa waanu ku tabanay waanu ku sugannay jeneraalka kusoo dhawoow dadka reer SSC waxaan leeyahay wartaliyihii ugu sareeyay meesha naga joogay waa aragtaane kuuna khaldayo iskaga kaalaya iskaga imaad war iskaga kaalaya taliyihii ugu sareeyay ee Soomaaliland nagala joogay mar hadduu soo galay dee waxaan u maleynayaa kuwiina kalena waa ku daba jirteen wixii damiir leh awal ilaahay baa mahad leh
emotional baan noqonayaa marka dadkayga arko si ay jecel yihiin marka waxaan ogaayay mashaqadeedii waa dartiin waa dhibaato ma aha inaan dibkeeda la qaybsado waa iyo nolosha iyo waxaad ku nooshiin awl xaaladina waa la socday ka maqan meel fog ma jirin ila maalintii bishii ma aha 6dii bishii February dagaalkaas bilaabmay niyada waan idin kala joogay saad la socotaan dagaalkan aan uma gelin waan ka maqnaa waxaan uga maqnaa ma aha idinka dartiin ma aha duqeynta idin ku socota iyo xabadaha dadka ayaan la dareenahay hadda kadibna muxuu ahaa dadka ayaan la dareen noqon doonaa wixii talaa iyo wixii muxuu ahaa tabarana waa idin ku kordhin doonaa awalba dagaalka idinka ku jiray insha allah saas ayaan noqonaysaa guul iyo gabanimo ayaa raggii aanu Soomaaliland hor ugu joognay aanu sognahay iyo kuwa hadda cusub oo dhabarka laga soo taabtay oo la doonayo in dadkooda lagu dhibaateeyo waxaan idin leeyahay warmeesha waa la kala soocmay waxaa loo kala soocmay huwanta galbeed iyo harti hartina wuxuu la siman yahay hartina wuxuu la siman yahay habar jocod ama habar awal laynama kala qaybin karo muxuu ahaa tolkeen inoo soo heliyey codkeeda laguma sheegi karo iyaga huwana inaga huwan ma nihin magarateen maxamed albile warbaahinta daljeer magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ma ogtahay macmiil in bangiga salaam banki uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha salaam banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank